الرحيم مانتا وبشتا هاي سغالي الله وطمشي سدحات كوني الله بكوني يتطبيع توكي وحا اسكويمي داي هقانك حسبك الرمبادان وحسبك داني سنوان فلقيني هوا هاتي وحان نغو صوبح داي عبسيبان نغو صوبح داي ونغو خصبتين مانتا ينان هالكن أمدا سومالي لان انقار سينو تاسو موقتا كل كانوا إنديني وحجرة يوحى لغو هدلي يوحى حكومة دوضو إن مرسى دحات لكردين دونو دور شدا عبسي داس وين لغا شي وحينا نغو شنو كلي بوحى قولده غانكا أكتي دي تاغن إيا فسيري دود وحى موقتا مركا لغي رادو دقال مجرو ورطولان لغا بلنقالي مركا لغي رادو مستنبات بقى الله سمعين يا كوميشن كا قرن كا دي آدي آدي آد باي أمو قطعين وحيالا قربيين سيدا كسي ديران مايو وحان جعلا ينان وقود بيو وضياشن هقان كاميدا حوي يشاليتو واحد عدين كوميشن كو اي سيوان اكسان وفافيين وحي لغسو غايي oo timeline iyo wixii ay raaci lahaayeen oo dhan ay ka sheekeyeen oo ay ka sheekeyeen dadkii gobolada sidii looga soo kala baxay taasoo aan waliba u sii baahanahay in tuulooyinkana ay sheegaan oo ay degmooyinku ku ekaayeen sheegidoodu waxa weeye commission kugu waxay kala sheegeen oo aad iyo aad uga baqeen in la buuxin waayo xukuumadu ballanqaadkii ay sameysay ee ahaa hal milyan oo markii hore ka harsanaa oo tan kaadharka imika lagu bixinayo ah iyo afartan milyan ee dambe shantan milyan inay aad iyo aad uga dayrinayeen xukuumaddu inay tiri markii horena annaga bixinayna annaga gaala noo yeedhin mayso donoriski iyo dadkii waxaan bixin jireen ay kala yariyeen dhaqaalaha doorashada lagu galaayo haddii la waayo war maxay nooga yaalla baan isweydiinay waay sababta xukuumaddu intaa waxna way yibinaysa oo milyanay qaadaysa haddana waa faaruq oo waxay haysaa ma jirto sidaa daraaddeed waxaan oran lahaa oo aanu halkan taladii aanu ku soo gabagabaynay ahayd lacagtaa ay ballan qaaday xukuumaddu waa in la helaa oo si dhaqso ah loo helaa isla markaana lagu hawlgala komishanku uu ku hawlgala komishankii maadaama uu dhammeeyey ilaa wuxuu sheegay inta gaari ay u baahan yihiin inta ama gawadhi waaweyn ha noqoto ama laankuruusara ha noqoto waxay ku hawlgalayaan oo dhan dhammaanteed way sheegeen waxalaale wixii agab ahaay ay u baahnaayaanna way sheegeen waxay u baahan yihiin keliya nabadgelyo iyo dhaqaale nabadgelyo dhaqaale ayaa haya xukuumad baa haysa xukuumaddu waayo waa taanu la tartamayno taanu la tartamaynaa haddii ay ka been sheegto arrintaa dadweynaha wixii uga yaalla taas baqaheedii baan haya dadweynaha wixii uga yaalla waa inay gartaan waxa weeye laba jeer oo horaa la kordhiyey madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka sheegay in xusbiyadu ay jeclaadeen inay kordhiyeen dadkeenni oo abaari hayso ee isagu aanu doonayn waana nasiib darro weyn bay ahay in madaxweyne yidhaahdo anigu maan doonayn waxaan doonaya qabsoonto maxaa ahayd doorashadu inay qabsoontaan anugu diyaar u ahaa laakiin xusbiyada iga codsaday haayo annagaa dadkayga u naxnay hadduu isagu u naxi waayay isaga head of state isaga ah isaga ah ninka laga sugaayo go-aan inuu qaato maalintay xuntahay waana maalintai keliya dastooriga labadii sannadood iyo labadii bilood ee hore la kordhiyey wixii ay u digiyo damlahaayeen waa la arkay waxa weeye xukuumaddu markay doonaysa inay wax iibiso hadday tiraha naloo kordhiyo waqtiga ku soo yaraado dhibaatadeeday leedahay ma yeeli doono mana u dulqaadan doono ummaddana waxaan u sheegaynaa intaa cid doonaris ahoo lacag laga sugayaana ma jirtay iyadaa ballan qaaday xukuumaddii ballan qaaday waa inaanu ka hellaa wixii oo ay sideed u socdaan waana labada pointaan idiin sheegay nabadgelyada iyo dhaqaalaha laga rabaa nabadgelyada dabliis baynu leenahay dabliiska inay shaqeeyaan iyo arrimihii gudaha iyo dhaqaalihii oo ay komishankiisiiyeen komishankuna way ballan qaadeen inay arrintii
day to day ay socodsiinayaan shaqadoodii maalin walba maalinta ku xigta ay socodsiinayaan waxay qabanayeenna schedule ahaan timetable ahaan way soo sheegeen sidaa daraaddeed walaalayo waxaan leeyahay dadweynuhu ha ogaadaan maalin walba wixii dhacaya waan ugu sheegi doonaa arrinta kale ee ah commissionkin commission laga dursgeliyo waxa sheegi doona mr dahab marka ugu horeysa ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryayaa abaarta ay naga soo jabiyo oo sida roobka wanaagsan inoogu bilowday ilaahay noogu wado dhibaato weyn baa dalka haysata oo doorashaba waxba lagu gaari maayo haddaan nimcadaas ilaahay inoo siyaadin ilaahay inoo siyaadiyo ta koowaad qodobka labaad waxa weeye runtii shirkan maanta uu hoggaanku qabsaday arrimo badan baa lagu falanqeeyey oo khusaya sida ay waayeelka hore sheegeen diiwaangelinta iyo doorashada iyo habka kaadhbixinta iyo waxyaalaha ku gadaaman ee iman kara waxaa soo baxday sideedaba qarankan intuu jiray 25-kaas sano qarankan jiray xukuumaddan kulmiye waxaa lagu arkay wax uguba oo waxyaalo badan oo uguba oo aan xukuumadii ka horreyna lagu arag maamuladii ka horreyna aan lagu arag waxaa ka koowa in ay sharciga gacanta ku qaataan intaasoo jeer waa ogeydeen golihii baarlamaanka sharci dejinta ciidan baa lagu weeraray hore umay dhicin intaasoo jeer waa ogeydeen xildhibaano qaran baa la xiray oo xabsiga loo taxaabay intaasoo jeer waa ogeydeen tii ugu dambeysay waxay ahayd sharci dejintii oo sharcigeedii laga qaaday oo labadii gole qaab forgery la isugu keenay oo u madaxweynuhu sameeyey oo lagu fuliyey sharci aan sax ahay waynu ogeyn xukuumad ka horreysa samaysayna ma jirto waxaa maanta markaa alamtare soo dhaaf ah oo maanta hadalkan naga keenay waxa weeye baqdinta badan ee ku gadaaman doorashooyinkan muddo dhaafay ay sababteeduna leedahay xukuumadda kulmiye ma qabno inay awooddii ay weli ku qaban lahayd doorasho inay leedahay doonariskii sidaa la sheegay way irido waxay tiri lacag idinkaga baahni waxaanu ognahay lacagtii doorashada lagu qaban lahaa weli inaanay qasnadii ku dhicin commissionka lacagtii codbixiyaasha kaadhkood lagu bixin lahaa weli inaanay ku dhicin qasnadii commissionka arrimahaasoo dhan waa arrimo keenaya lafajab qarankan ku dhaca qarankan mar kale hadday kordhani timaado micnaheedu waxa weeye marka lasoo koobo micnaheedu waxa weeye waa somalilan oo laga noqday weyn sababtuna waxa weeye dunidii way naga aamin baxday intaasoo jeer bay naga aamin baxday halka ugu sarreysa guri ugu sarreeya madaxweynuhu joogo ayaa intaasoo jeer ballan cad laga qaado ballantaas waxbay ka socon waayeen maanta wax dambeno lagu aaminaa ma yaalaan markaa waxaaba yimi sheeko cusub oo ka weyn wixiiba oo ah mustanbeed baanu samaynaynaa iyagu ka garnaqa doorashooyinka qarankaanaynu leenahay ma qaran qabyo aba mustanbeedku dee xamar buu yaallaa xamar waa meel la dhisayo aan jirin weyn halkani 25 sane jirtay qarankani maxkamad saruu leeyahay garsoor buu leeyahay golo xerdejin buu leeyahay golo guurtiyu leeyahay commission qaran buu leeyahay doorasho markii lahad commission qaran baa iskaleh isaga umustanbeeda oo umustood horeed ah madaxweyne walaa kayruhu mid qof samayn kara guddi doorasho ka garnaqaa ma jiro adeer waxaa laga hadlaya waa madaxweyne madaxweyneaba la noqonaya nin ka garnaqa kaleo ma jiro guddigaasaa loo doortay ay sida weliba sadbursunyada loo siiyey inay xukuumaddu qaadato xubnaha ugu badan waanu ku aamin qabnaa iyaguna waa inay ku aamin qabaan ciddii kale keenaan waa xaaraan wey lamana aqbalayo mana aqbalayno mana yeelayno ereyga ugu weynaan maanta calaamadaynaynaa waa ereyga mustanbeed ha ku riyoon madaxweyne wax jira maaha lana aqbali maayo nimankan kuusoo qorayaan khalad bay qorayaan adiguna khalad baad akhriday arrintaasi arrin ay wax ka jiraan ma aha mid qaranku aqbalayana ma aha mana yeelayno kuna biyacab somalilan oo maanta doorasho gali weydaana ereyga dhabta ah waxa weeye waa laga noqday wey halka ay somalilan kulmihii ku wadana ilaahay geen maayo qarankani nasiib buu leeyahay ilaahay wuu badbaadinayaa gacmaha ummadda jecel buu ku badbaadinayaa sidii ahaan jirtay maanta maalin adag baynu maraynaa lacagtaan waxaanu leenahay bixiya oo xareeya waa og tihiin dhaqaale xuma waxyaalaha walaaci naga keenaya waxaa ka mid ah doonariska bay yidhahan lacag ha bixinina oo carra annagaa isku filan heesaa laga qaaday idaacadda iyo meeshan ay iyagu haystaan dabadeedna waxaasaa la akhriya waxaa la yidhi annaga go-aanka iyagaa leh annaga kan leh gambal la siiyey oo hadda ilaa hadda la bixiyey oo doorashadii ana weli ma jirto waxaanu ognahay dhaqaale xumada waddan kusoo fool leh mishaarka goor ma la qaataan ma taqanaan markii hore imise la qaadan jiray bishoon dhammaan baa la qaadan jiray
iminka bisha 10keeda bisha 6deeda bisha 8deeda maraya dhaqaal xumada halkay marayso dollarka halku maray waa ogtiin mashaakilaadka baqdinta inagu haya wax weeye waxaanay ballan qaadeen iyo xaaladeena ku jirno iyo schedule-ka uu soo dhigay gudiga commission-ku ismalaha marka waxaan leenahay halka il dheer baan ku eegaynaa il qarannimo baan ku eegaynaa madaxweyne lagaagama fadhiyo mustanbeed wax lagaaga fadhiya lacagtiina keen ciidankii doorashada ilaalin lahaa nabadgelyadana diyaar gare aan idin sheegay ugubka ee lafajabka ee qarankan ku cusub waxaa ka mid ah guryaha muwaadiniinta loo daato ee dowladda hore ku aragteen dadka muwaadiniinta hurdo dusha looga daato oo guryahooda la burburiyey miyaa dowladdii hore ku aragteen xukuumadda kulmiyaa la timi xukuumad ka horreyso kaynteeni ma jirto halkaa xuquuqdii muwaadiniinta guud ahaan waa la burburiyey gaar ahaan xisbi baan nahay xisbi qaran baanu nahay waan uga xaqnimo badan nahay kaa kulmiya waddanka sababtuna waxa weeye annagu mucaarad baan ku nahay canshuur ma qaadano saasaanu ku ilaalinaynaa oon abaaraha kaga warhaynaa oonu dadka ka warhaynaa oon ugu halgamaynaa xubnaha saraakiisha ahe loo daatay siiba sarkaalka xogayihii dhowaa ee loo daatay jamaal liban ee gurigiisa loogu dhacay saqdadii habeennimo ee dumarka maatida la laayay ee ciyaalka cagta la mariyey waxa weeye ugu dambeynta waxay kusoo gabagabow kiiskaasi maxaa wadani kaa dhigay warbillaahi calaykum xukuumaddu halka ay wax marinaysa bareega waxaa la leeyahay gurigaagaan usoo dhaceynaa waa burburinaynaa hantidaadii ciridagaagan ku tubanaynaa maxaa wadani kaa dhigay war taladu yana halkaa naga gaadhin ilan gacmaha laisula tegayaay dadku waa reero iswada dilaya haddaan sharciga la ilaalin ummadda xadaaraddeeda iyo jiritaankeedu sharciga ku shaqeeya marka taana waxaan leenahay aad baan uga xunnahay muwaadinka sarkaalka xisbigaana waan uga tacsiyeynaynaa xukuumaddana waxaan leenahay arrintaa ha ka waantoodo garsoorka waa ogtihiino waa la curyaamiyey waxa weye waxaa lagu hayaa cadaadis fara badan baa lagu hayaa madaxda garsoorka maanta hogaaminaysaana madaxda ugu qaalisaneed ee afrika hogaamin lahayd wey laakiin ma gacan bannaana runtaan u sheeganaa waxa weye dalkana wuxuu u baahan yahay tali u baahan yahay wabillahi tawfiq